war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka wadani ayaa u dhignaa guddoomiyaha xisbigaasi ana musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro wuxuu hoggaanka sareeya xisbiga mucaaradka wadani ku kordhiyey laba xubnood oo kale ah dr maxamed cismaan fadal iyo cabdi haybe oo hore u soo noqday wasiirkii caafimaadka ee xukuumaddii riyaale waxaana la tilmaamay markuu arkay waayo-aragnimadooda ay u leeyihiin dhanka siyaasadda u go'aansaday inuu ku daro hoggaanka sare ee xisbigaasi.